gudoomiye ku xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani mudane Keysa Cali Geedi oo urufidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa bulshada Soomaaliland ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan isla markaana ay qaataan kaarka codbixinta isagoo sidoo kale shacabka Soomaaliland ugu baaqay in ay doortaan xildhibaano bulshada u shaqeeya isla markaana ay ilaaliya hantida iyo shuruucda umada Soomaaliland ka dhaxaysa koreysa ree Soomaaliland meel weey joogaanba aan tahniyeynaya waxaan leeyahay Soomaaliland waxay ka bilaabatay waxay ku bilaabatay dimuqraadiyad inaan adduunka ka mid noqono oo aan ka mid noqono dalalka adduunka u caalamsan ee dimuqraadiyadda ka jirto iyo kala dambeynta iyo nidaamka ka jirto bacalma taayna bilownay oo muddo badan keenu ku jirnay waxaan moodaa dadkeena in badan inaanay fahamsanayn codaynta iyo diiwaangelinta inaanay dad badan fahamsanayn oo u arkaan ba inaanay macno lahayn laakiin waxaan u sheegay reer Soomaaliland dimuqraadiyadda iyo nidaamka iyo dowladnimada wax xoojiya qofku walaal reer Soomaaliland markuu isdiiwaangeliyo uu codeeyo waxa weeye waa power weeyaan codayntu iyo diiwaangelintuba marka waxaan ugu dhammaanta waxaan ugu baraarujinayaa inaanay hawl yaraysan inay isdiiwaangelisaan taas dalka waxay u keenaysaa saxmad bay u keenaysaa tirada mar way soo kacdayba waxay inaad tusinaysaa in dimuqraadiyadda aanu bislaanay ama dowladnimadeenu inay adkaatay qofku ma ku fahmo inuu qofka ku ridi karo codkiisa maaha qabiil maaha kan baan ahay waxa uu ka baxnay waxaas ma shaqaynayaan laakiin adigoo shakhsiya ayaa qofka doonaysa kaga aargoosan karo codkaaga marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Soomaaliland meel wada joogaanba isdiiwaangeliya oo codeeya weliba maaha inay isdiiwaangelisaan inay weliba codeysaan oo cidda ay isleed yihiin dalkan Soomaaliland waxay u keenaysaa wanaag iyo maamul fiicni iyo cadaalad u codeeya waxaan aada ugu baraarujinayaa dadka Soomaaliland ee soo dooranaya xildhibaanimada inay keenaan xildhibaano dalkan bedeli kara xildhibaanimo waddankan horu marin kara maaha mid jeebkiisa ka shaqeeya maaha mid dankiisa ka shaqeeya mid aad iyo aada uga taliya danta guud waxay ku jirtaa xildhibaanka fahansan danta guud inay ka horeyso danta gaara waxaan u baahanay xildhibaano dalkeena ku keena isbeddel dalku isbeddel buu baahan yahay halka waxa laga bedeli karaa waa golaha baarlamaanka weeyaan waa golaha baarlamaanka ayaa baarku u dambeeya leh iyaga waxba bedeli karaa iyaga cid walba bedeli karaa marka waxaan leeyahay reer Soomaaliland haynoo Keenina mid jeebkiisa burburi buun buuniya laakiin waxay noo keentaan mid u naxa dadkiisa oo u ilaaliya waxyar cashuurta la ururiyo oo u ilaaliya cadaaladda ayaynu loo baahan yahay waxaan ugu gubaabinayaa sanadka inaanu keeno xildhibaano deegaan iyo baarlamaan dad tayo leh inaanu keeno xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.